ان شاء الله ان شاء الله وجدنا هل دولار افر يسو درس اكو افر waxaan rabay hal dollar oo afur aan ka dhigta dad ii heli karto ha ana langadan ka saan waa nambarkan aan isku weeray Hi, what are you doing? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan asxaabta sharafta badan Ramadaan mubarak markala ay soo dhawaada waxaad ku soo dhawaataan channelka Hoso Bro iyo barnaamijkeena in ino socday bisha Ramadaan insha Allah ino sii socon doono ee kadis iyo kaalmo barnaamijka waxa daawateen qaybtii ugu horeysay waxaana barnaamijka idin daadinayo anigu ah beyond walaalkan Ismaan Hoso iyo walaalkan noo fadhiyo magaalada Muqdisho ee taleefannada noo wici doona Abdullah barnaamijkan wuxuu yahay markaasi in la waco qof joogo Soomaaliya nambarada marka la wacayna ay noqdaan number oo ku nasiibsi ah haddana waxa ay rabnaa inaan gudagalno barnaamijkeena oo aan wacno walaalkeen Abdullah insha Allah hay السلام عليكم عليكم السلام عبد الله يورو ولا سيتا ما شاء الله بوسيتا الحمد لله برامج كني اكو قد جرنا برامج كني وافرنا ستوسا يا هود اكو جرتا Okay nambarada ayaa had bilaabi doonaa daawadayaal insha Allah waxaan sameeyneynaa markaasii nambarada inaan u kala qaadano saddex qaybood marka laga reebo furaha saddexda lixda nambar soo hartay marka inaan u kala qaadano saddex qaybood min laba lambar marka way ino bilaabaneysaa oo bilaabi kartaa furaha maxamed ku bilaabayna asleeda furaha waxaan ku bilaabaynaa hal ma jira ha okay 94 94 toban iyo sagaal Okay. Number 2 hore ya no dhaca. Furaa lix ka dhig bal barkaana. Furaa lix waa ku darsade. Labaatan iyo sagaal. Laatiis deed. Laatiis deed. Ayaa waxaan waxaan ku dhacay. Furaa sidda haadaan to kala. Ayaa raacsan todobaad iyo laba ka soo ii sweet way waa saddex oo ku darsade laba tan iyo shan laba tan iyo shan laba شان شان لا اكو درسله كنت ليش تضبه لا يا فر كورونا فايروس وعم بكون على امريكا ما حد يرجع يسكن يا كورونا فايروس او حرمك جرح
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. يورا سيطة. ما شاء الله ويل صوماليا ذو اللمبر كذا سكون نصيب ساعه كسوة عاي مركا وحار بينا ولا عليه دية وحيقول أنت حاجة أفرك يا أي جنبي أفر ما هي استوى ما دام بال رمضان هاي مركا حكى عصنا أنا هل دور رئيس وتور تداود يا ولال عد كذا يقول جوجو أي واحد عد كذا يقول جوجو أي محيط الولد هلا ولا الحين كده هاي وان ما حسنت هاي وحن ودني برنامج شو كذي سيكال ملاده ها okay en walaal wax bima sameeyaynaysid aad aad u mahadsan tahay macnaa wax ma hayaa tiri marka ma okay en waxaan rabnay in oo ma aragtay halka dollar bedelkiisa adiga ku soo dirno oo ma aragtay kulay waa ramadaan mana kuugu ciyaareyno ma fahantay marka maadaama adiga si sharaf leh oo wanaag ku jiro adiga aad u tiri ma hayo anagana barnaamijkaas yaani waxaan u sameeyneenay qaab oo ma aragtay qofna wax lagu weydiiyo qofkii si wanaagsan ku la hadlana markaas iyadana oo waxeena loogu ihsaan falo marka adiga yaani hadda kulay ma u baahnaal haye walaal insha Allah haye waxa hadda lagu soo diraya $3 hadduu ala idmo taleefankan lagaaga soo diraya إن شاء الله إن شاء الله ولا الرمان تنا الله نسيوا الغوص وطورة يا تلاف كان هدا قال هل لنا لغوص وطورة يا إن شاء الله دولة هنا إن شاء الله خير الله الرمان تنا هيا ولا هيا وما سنتي هيا ويكسو قرد سما ولا هذا مدن إن شاء الله أفر ونكسنا يدير رجينينا إن شاء الله دمانتي إن شاء الله ورحمة الله السلام عليكم أي ولا ما سنة ديتن صاية لباتني سدى السلام عليكم ايه رب رادة سيطة ايه سوما في عند نيو هو ويل لمبر كاذا كل نصيب سكسوا عواي كودة لمبر كاذا نيو كل نصيب سكسوا عواي مفانتي مارك نيو هو أفر لانا هاي نيو هديا وحيد نانتدينا هل دول ليسو تورسيدا جعلان لها يوكو أفرو هديا وحيد نانتد هل دول أفران كارب نيو أفرك إيقن بيه هاي اوكي براد هاي اوكي كنتني أفر
السلام عليكم. السلام. والله اللي يورا سيتها. walaa wiil lambarkaada ku nasiibso ku soo waca waaye mana qof ku ya qof ku garanayo miyi marka afurkii ay gambiye waxa ka rabaa hadii ay wax iga yaani hadii wax wadidna $1 afur ay soo dirto aku afur لا تنسى قال هلا السلام عليكم ساتا ولا شيء bay qof oo iska danyar ahay marka afur loo dhow yahay afurkan way iga jaban tahay $1 miyi helay miyi soo tuuri kartaa waajirto waajirto usmaano ayay gaza ay loogin loogi akhti number adiba la tilabo toban الو السلام عليكم اركاد اركاد شي قو رالنا هاوي و خوف اسك دانيرا نمبر كا كو نصيب سو وعاي و وحان ربي $1 او افر ان كدغتا داد يهلي كرتو اي اي وما سنت tan isagaal laatin isagaal laba laba assalamu alaykum assalamu ah wala raale ah wa intaan ku dhibey ramadaan kariim walaal waxaan rabay $1 oo aan ku afur dad ii heli karto $1 ha walaal oo aan ku afur ay ay tusaale ahaan to kadan waxaan gelinaynaa nambarka inta aku yeeti nambarka inta ku yeeti haddii uu soo dhaado heerka warka qofnu ay wada dalo ayay biyan da markaa wuxuu gelinayaa nambarka uu inta ku wato kanta 8 ay ever labo saxda salaam aleekum aleekum salaam walaal iyo war saytaa waa wiil iska ka soo wacay lambarkaada ku nasiibso ku soo wacay marka afur laara ay heesaa $1 afur hada ay awoodida ka rabeen ay soo dirto yaa hadaa hayna arba diyaana arba dhigtaa ma ma heesid miya ah diyaana ma joog boo inta joogtaa badiik badiihe magaceed yaa kaana bana koodina barta tii joogta waata okay ay adig soo xaalkiin leeyah okay marka walaal soo dhawaa horta aad u mahsantahay sida nasku kan sheegtay dhalinyaro waxaan nahay barnaamij wado barnaamijkaas oo ah kadis iyo kaalmay walaalka ma faad marka aan qof waxaan sameeyneynaa inaad dadka wacno oo anaga afur aan weydiisano qofkii wax lagu dhaamo qofka falciliskiisa sidoo u falcelinaya inaan aragno marka aad u maasan tahay sidoo adiga xaalkiina yahay
PC ما بليهدين مرك هذا او ما سنتهي هذا او ما سنتهي وك سلامنا مرك الهي هذا كحفظ ماشينا يا سلام عليك نمبر كاي بدي وكذا هي انا نمبر كي كان بروبهنا يا لكن اكسبيرينس في عوا تشوفيو كذا على كذا رجع اي كنت درس فرحه اي فرحه كنت درس الو السلام عليكم ساتا امام ساتا في عنده هاي ها افماماك هذا لازم افماماك هذا لازم ايه ها انا لان اذن كسان وا نمبر كان اسكو ويري لان اذن كسان وا نمبر كان اسكو ويري كاري سفالي دي غسي ها اوت كان سفالين دي غاي سفايلا هذا بوغا كدا جرتي داكي بال بوغا هاي بوغا كدا بابا لا بالله لمبرك غرابه هستان كيكره غرابه هستان كيكو بس يلا غير غرابه تصبح عليك والله الهي ما عادل والله وقصر كبرنامجك ها ولك اري انا ولي بفضاي $1 او انا كافر او بعد ان هلا كرت اي اندري كرت aya adeen halka sidaawo dagfiyaar qabo oo usib walan baahan ee ta mise sidaawo walan baahan in turan adeek in turay ay aan ku soo galo walan oo gohaa ahay sada dollar la kin turay haye ana ilaahay ku qadaliyo ya haye insha Allah en walakin ture markaas ay ku dib ah ka nagaan iya noqobay taleefanka hello haye heli maha baasadi heli maha arayna formeena qaturayn gaajay Abba. No, mid maskiin aad yirid isu istaagay. Marka ka warana daan Abraham isku darna. Telefoon numberkiisa ma ka qaaday mise? Telefoon numberkiisa taan baran ku taay telefoon numberkiisa aan qoran. Baba isha telefoon ka. Rahashan. Yaan sayo. Martin illah. هاوي اسكنه بحده
waxaad dhahdaa isbuuc dhan baan kula soo xiriir doonaa ku dhahay. Daawadayaal, waxaa jiray oday oo Cabdalla albaabku soo istaagay oo iska maskiin ah, markaa telefoon nambarkiisan ka qornay isagana si oo waxaana ku dhahnay markaa isbuuca soo socda lagu la soo xiriiri doonaa si aan isna kadis aan uga dhigno markaa hadda la wici doonaa. Haye, ma wacday? Halo, assalamu alaykum. Alaykum assalam. Saatahay. Alhamdulillah wa rahmatullah. Ma sha Allah. $3 aan telefoon kugu soo tuureynaa ay ka fiirsiyaa he. $3 kugu soo tuureynaa. Ha, hadaan ku soo tuureynaa, hadaan ku soo tuureynaa oo kugu soo celinaynaa. Hay. Ay magacaagu insha Allah hay iska da magacis muhiim ah hay insha Allah hay gheer ala ku sii hay afur wanaagsan insha Allah daawadayaal, runaantii aad iyo aad u mahadsantihiin inta barnaamijka aad soo daawaneysaan oo ilaa xilligan soo daawaneysaan waqtigiina aad ku bixiseen. Waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan hadii aad aragto aad share gareyso si dad kale u gaaro. Sidaad arkayseen bana anaga inta badan waxaan idin soo gudbinaynaa dadka taleefanadooda la qabtay iyo maaragtay ku markaasi ay noo hagaagtay runaantii, laakiin waxaa jirtay in muuqaalkan aan u fadhinay inka badan 2 hours si marba intaan qof aan isku dayaynaa nambaradan san adiga yaani isku day badan oo aan sameeyneenay run ahaantiina marka maanta waxay noo suurta gashay adiga ilaa iyo 3 qof marka inaan caawino wax gaarsiino intii baahan baahidooda Allaha u daboolo dhamaanteenaba. Marka insha Allah inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.